way adag tahay in sawir laga bixiyo baaxadda burburkii iyo dhibaatadii naf iyo maalka lahayd ee ay geysatay masiibadii badda ee tsunami oo maanta oo kale 10 sano ka hor ku dhufatay deegaano ka mid ah xeebaha Soomaaliya. Waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee gaara halkaasi ee indhahooda ku soo arka khasaaraha masiibadaasi sanadkii 2004 ay u geysatay Soomaaliya, gaar ahaan deegaanka Garacad ee gobolka Mudug, sababtoo ah waxaan xilligaasi u shaqaynayay qaramada midoobay, gaar ahaan wakaaladeeda wararka ee arrimaha bini'aadanimada ee IRIN. Waxaa adkaysi aanu ku gaarno deegaankaasi, waxaana ugu wacnaa ma aanay lahayn Garacad garoon ay diyaaradaha samafalku ay ka degi karaan, waxaana aynagu noqotay inaanu galno socdaal dheer oo xagga dhulka ah si aanu u gaarno halkaasi. Marka hadda waxaan ka baxaynaa magaalada Garowe. Intee ayaan u soconaynaa? Maqa kilomitir maqa saac baan u soconaynaa? Insha Allah, haddii si caadi aan u socono waxaa laga yaabaa inaan 12 saac meelaha u socono. Markii aanu gaarnay Garacad, waxaan meeshaasi ku arkay waxay ahayd burbur baaxad leh, masiibo naf iyo maalba baabi'isay. Dadkii aan halkaasi kula kulmay ee dhibaatadu ay soo gaartay waxaa ka mid ahaa Abshiro Cabdiraxmaan Warsame. Sidan ayayna 10 sano ka hor 2004 igaga warantay khasaarihii soo gaaray. Annagu waxaanu deganayn fiyaalaha magaalada, dadkii uguna hantida roonaa ayaanu ahayn. Waxaanana gaaray khasaarooyin aad u fara badan. Gurigaaga meesha uu ku yaala bal ii tilmaan. Anaga gurigaan sarta ahaan lahayn, meeshan baabaasan dhagax, meeshaa baabaasan oo dhagax ahaanu lahayn. Sandaqadana waa ka dambeeyan. Meeqa qolba halkaa kugu yaalay? 2 qolba halkaa igu yaalay, midna sandaqad buu ahaa, midna dhagax buu ahaa. Gadaalla 4 qolbaa igu taallay oo sandaqad ah. Ayadiina waa baabaaday, hooyadayna waa ku dhimatay. Hooyadaana ma meesha ku dhimatay? Gurmad la'aan bay u dhimatay. Badi markay timid aniga ayada un baa wada joognay. Haddaanu wada joognay dadkii kaloo dhan waa qof walba waa cararay. Anigii ayada waa isku rafaadnay. Aakhirkeed markay meeday baa ana naftayda kagala bax. Kabaacadi meeqa da'deedu ahay? Da'deedu waxay ahayd adigu 60 jir. Allah u naxariisto, waa dhimatay. Caruurii yaryar oo yaryar baa joogay, kuwa dhexaa joogay, ilmihii micnaha yaryaraa markay biyaha arkeen waa siseen, wiilashi waaweynaana shaqay ku maqnaayeen oo badday jireen. Annagu dad iska ganacsataa, iska shaqaystaa, laashash iyo gurigaas oo baqaar noo ahaa, maqaayado leh baanu ahayn, ganacsato fiican baan ahayn, magaalada dadka ugu hantiroon baanu ahayn. Haddaba mar kale waxaa ii suurto gashay inaan la hadlo Abshiro oo weli ku nool Garacad, oo aan weydiiyey 10 sano kadib sida xaalku yahay, waxayna igu jawaabtay. Alxamdulillah, hadda waa fiicnahay, aad baan u fiicanahay. Waxyaalihii dhibaatada ahayd oo faraa badneed oo nagaadeena waa ka soo kabannay, balse dee hay-adaha iyo dadweynaha wax naga soo gaaro kabitaana ma jiraan. Ka waran 10 sano ka hor burburkii iyo dhibaatadii ay idiin geysatay tsunamida, guryihii waatay kaa burbureen ayaantii, sidee hadda xaalku yahay? Maasha Allah, hadda waa fiicnahay, waan shaqaystay, xooggaygii baan isticmaalay. Dee muddo badan oo 10 sano ahna waa ka soo wareegtay 10 sanana, intaas dhaqaale kabid baan ku soo jirnay. Haddana waa fiicanna, alxamdu shukri, guryana waa dhistay, balse caalamkii adduunka waxaan ka daba dacanqabadka mana helin. Intee muddo ahaad sidaa ku nooleydan? Marka ayaantaan idiin nimid, waan xasuustaa idinkoo weli dhibaatadii meeshu ay ka jirto ayaan ogaa. Marka 10 sano ayaa hadda ka soo wareegtay, xilligaas marka hooyana ay meesha ku dhimatay, guryahaagii hantidaadii ku burburtay, ilaa muddo intee bay dhibaatadu idin haysatay? Wallaahi waa garanka daadee qof reer dhan oo barakacay oo hantidoodii burburtay oo madaxii waalidku ka dhintay, waad ka garan kadeen waa umalaynayaa ilaa iyo 3 sano 6 sano, iyadoo ay koosgaraynayso dhaqaalihii iyo hantidii iyo xataa shaqadii markaa laga shaqaysan jiray oo dismiskeedii burburtay. Intaa 10 kadib waa wax adag, muddo adag baanu ku soo galay, dhib badan baana soo maray. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, haddee laftigeeda waxyaalo badan oo aan kabanaynaa jirta, iyadoo 10 sano kasoo wareegtay, balse waa ladannahay oo caafimaad baan qabnaa. Hooyana waa dhimatay, allah u naxariisto. Guryihii iyo hantidii baabaadayna dee
waxna waa soo kamay waxna wala sidii ay maqan yihiin oo ma soo wada kam karaan wixii meesha ku baabay magaaladii marka garacade badda qarkeeda ku taala wali ku nooshahay waxaan xusuustaa adigoo tusay gurigaagi meeshii ay biyuhu ku baabiyeen oo qaybna dhagax ahaa marka waa sidee hadda mise meel cusub baad degtay meel cusub baan degnay biyihii meeshii ay nagu qaadeen waa ka guurnay oo magaalada kor bay u baxday meeshii waa ka guurnay adugu ilaa iyo 50 kilometer camal baan badi ka fogaana sababtuna maxay tahay aad uga fogaateen waxaan uga fogaanaa hadda cabsi aan ka cabsanayno badda iyo waxyaaladii dee waxa la badaa kuleelkiisa la arag dambaskiisa lagama leexdo meeshu waxyaalo badan oo dhibaato ah dadoo ka soo maray siala amigeed waa ka durugna qiyaastii ilaa 800 qoys oo deganaa garacad iyo tulooyinka u dhowdhow ee badda ku teedsan ayaa ku hanti iyo guryo beelay masiibadaasi badda ee ku habsatay deegaankaasi waxaana ugu sii darnaa dadka xoogsatada ah ee ay ka baabiisay duufaanta tsunami doomihii iyo shabakadihii ay badda kaga kalluumaysan jireen oo meel cillaa ku soo dhacay waxaa ka mid ahaa cabdiweli cabdulaahi oo isna xilligaasi iga warramay dhibaatadii soo gaartay dhibaatooyin waaweyn baa inaga noo geysatay macnaha jamac ahaan dadka badda ka shaqaysta sababtoo ah qalab baan dhigan jirnay qalabkayga anagoon u diyaar garoobin oo macnaha ina dhibaato dhacaysa aan aaminsanay sida caadadaheed u dhiganay ayay dhibaatadu nagu timid marka qalabkayga dhan dhammaantiis khasaaro weyn baa naga soo gaaray waxbaba kama aanu arag bisaan badda ugeyna marka waxaan rabay inaan ku weydiiyo sidee ku bilaabatay ma joogtay markii ay baddu waanu joognay dee meesha anagoo sidaas caadigaad xeebta anagoo u dhooban oo u shaqaysanayno qalabkayga waxaan halkaa dhiganay ayay baddu fruit samayso kor usoo kacda kor markay usoo kacdayna meeshii aanu joognay oo golayaashu noo ahaayeen ayay kusoo dhacday iyadoo hal mar saa u duuban bay kusoo dhacday sida mawjadi ahaan bay ugu soo dhacday wixii yaallay iyo qalabkii iyo dadkii dhammaanna waa la tagtay guryihiina waa burburisay saxeemadihiina waa burburisay iyagana maxaa ka mid a qalabkii ay idinka burburisay oo kale qalabki inaga burburisay waxaa ka mid a sahaydayadii raashinkeegii gaadiidkii aan wadanay oo biriga noo yaalla ama gawaari yaryar oo aan ku adeegna ha ahaadeen ama siximadii ha ahaadeen waxba dee waxaan anagu meesha ku haysanay dhammaantood waa burbureen hadda marka seed ku joogtiin halkan halkeer dee nolol maalmeedkaygaan iska raadsanaa wuxuu noo haray iyo rajooyin aan iska qabno hay-ada in imaanaya iyo waxaas waa iska qabna rajooyin badan ilaa iyo meeqa qofa ku qiyaasi kartaa dadka adigoo kale xoogsanaya oo badda ka kulmaysan jiro dhibaatadu ay gaartay marsadan aan had deganaano gaar ahaan baan ka warqabixin karnaa ilaa 600 baanu ku qiyaasi karnaa dadka deganaa ilaa 600 oo qof inta badda ka shaqaysato ka shaqaysata inta ganacsiga u timaadana iyadana laftigeedu kama yarayn ilaa 500 waa lagu qiyaasi karaa wax badan ayaa iska bedelay nolosha dadka guryihii ku burburay duufaantaasi badda qaar badan dib ayaa loo dhisay sida dadka deegaanku ay ii sheegeen laakiin reer garacad weli si buuxda ugama soo kaban dhibaatadii 10 sano ka hor maanta oo kale 26 Diseembar 2004 ku dhacday gashaanla ciiraale waxa uu ahaa wiil yar oo 11 jir ah markii hirarka waaweyn ee tsunami ay soo habsadeen xilli barqadii ah isaga iyo koox caruur ah waxay kubad ku ciyaarayeen xeebta xeebta anagoo kubad ku dheelna baa kululaanay sanqarkii baan fulno badda inaan galno dacaan saan badd iyo waxaan aragnay nagu soo habsiso meeshaan kubad ku dheelna wada biyayihiin saan waxaan ir badd waa soo habsiso inaan ka baxna anagoo rabna baa markaan badd saa uga deganay baa mawjada halka iyo halka iyo meel kasta nagoo yimaadeen oona jiiteen oo badd intay caaridadasay bay waxayna geysay halkaa anagoo 3 wiila anagoo dabaalanana baa waxaa noo yimid laash markaasaa laashkana soo qaaday marka meeqa ahaydan markaad barooniga ciyaaraysiin annaga ciyaal badan baa ahay meeshaan ku dheelana wada biyay noqotay saan waxa mudna inay nagu soo habsaysay saan waa soo yaacnay markaasaa markaan baddi xeebta usii soconno bay nagu kacday oona jiidatay kuwana waxay u jiitay halkaa qarkay saa ula laabtay aniga iyo laba wiil oo kalena waxayna geysay halkaa badweyn foolfayaasha agtooda markaasaa laash noo yimid laashkii baa markaa xeebtana keenay markaasaa waxaa la yidhi walaalkaa iyo wiilkaa badda loo tagtay marka walaalkaa baddu idinkula ciyaaraysa ula tagta bal iga sheekee asna isagu qarku saarnaas wuxuu yidhi baddu wuxuu arkay soo habsaysu yaa iraacday yaa iraacday intuu qarkiisaa u istaagay saa hadduu markii toos u socon lahaa isagu badda waa ka bixin lahay wuxuu yidhi yaa iraacay oo iska istaagay oo ciyaalkii sugay suu badda markuu kala barkeeda maray xeebta u dhow yahay baa baddii markaa kacday isaguna dabaal ma aqoon marka asay halkaas u jiidatay anugu waa waayo waa qaban lahaa meeqa jir buu ahaa 9 jir buu ahaa meydkiisa 2 maalmood markii la goobayay baa mar kadambe halkaa laga celiyo inkastoo oo qoyskoodu uu kaga dhintay wiilkaasi yar murugo iyo xanuunna ay soo mareen haddana 10 sano kadib ayaan mar kale la hadlay gaashaanle oo weli ku nool isla degmada garacad waxaana weydiiyey waxaa iska bedelay noloshiisa farxaan
نوشي واحد كبدل ولا نير بانها دوا وين أبي حاس ما يسي نوين بان والله نير بانها طبعا سنة كسر ونكتي مركا نوين بان غوي نوشي أنت عايز كبدل شيء كورن وحبر الشيء ما هالشيء أو مقالة هذه عاد جوكتي بدأ قرك هذا كنت عليه وتي سنامي ده أي بربروسي مركا بل نلاش على السيدة يا حيد حل اللي قاعد يسويه كده بيه توحبر شاء فرحان وحلا يرعك وح وحبر شاء ما نهلين ليش يا دوا ويبانك يا وحبر شاء ما نهلين وأنا أبانا إني وحبر شاء ويعاون لنا وعوي وديار بنو يدي لي عاون يا حق وحبر شاء مدة طبعا كالسنة واحد تريوان وين هذاي واحد نقضي نوين ما أنت كويلو تنشر بعد هاي واد قرصتي and ولي سامين تاس مقالة ده دقنت هاي قرعة ده ولي كنا الشهاي سونامي دي دتك ولي قلبي قد ما خشفتها قرحان أديكا وكوشي ده قرحان أنا قدعي ويدي دتك مقالة ما وهاوي لباتشي المر بعد ما يلا يقع حي سونامي دي كده ما يسي انت وحيالنا عاصل وشهي دتك مركا حسيو هذا كوية راتي وعلى يبقى سونامي دي idin ka qoyskiina gaar ahaan waxa idin kaga dhintay qof walaalka cilmi oo ka yaraaba ku dhintay sidee qoys ahaan idin saameysay adiga iyo aabaha iyo qoyskoo dhan شمالو يقلبوا وين يرتك تي مرجع لنا بس أنا من كبير هذا سيجار أيه نوتة تاني كرا وايو نفيا مال بو أكون كورن مرك واحد عاوي وقعان نسي ما كنا نحل قاسي طبعا كاستنا إن أو قيس كنا أما بدت كمجرد وحوق أبته وين أنا واحد عاوي ما كنا إذا يكسر كو قط بالعاد أنا عاوي أنا ما كنا لكن لا إلى نقدر جاري هذا و لأن هذا وح كفي عن مكيلان يا عاصمات وان عاصمات قم عن من لا يوالف مسي لكن كعلم يعه وشيء وبناء هذا ما شفته. أدي واحد ما حد قبته واحد إيش يكتين تقول ستي أو نوين ما أنت عتها قويس له سداد نرشكو مع رئيسة. والله أنتني وراوي يعني أنا هذا نوين من بنسير قويس نوالي يعني ماشي أنا هذا حسب أنا كل شيء قلت أنا هذا أنا ما شفته وايو. لا شيء له وعلقتهاي أبو بدا عن كسر فلسا وأيضاً أمرنا وحيننا هذا وصلنا حيننا وحيننا وقدرنا كلا وحفظان كذا نواير هذا مية وبدا وككل وميسا في لغة إلى إسكتور تهد بدنا مر والبمصرنا حيننا وحيننا إلى إتباه مركا سنة كذلك بلونا وحيننا تهليك بلونا وصلنا بدا عن كسر فلسا الو واسكت الله ما يستع واحد لو عاد غلط مكينان حسبت كنا كل شغل سنة ما بلي أنا واد سكست تبع هاتي تمان سنة كديب وحيوم وقتاين ديبو دسمين انت بدن ديجانا دي اي بربروسي مصيبة دي سونامي دا ويا أرجن ما نعيون نقطين نلاش دت كي سو مري دي بعتدا سي لكن خبرة دا لنا عم مصيبوين كي سراكيش قرمة دا مدوبة وحي كدي جيان ان ولي اي ليدا تو هير كدقنين بحنت مصيبوين كا حل جاي سو فول ليهين iy xirirka xagga isgaarsiinta deegaanada ay tsunami-du saameysay Soomaaliyana waxaaba u sii dheer hay'adihii dawliga ahaa ee hawshaasi qaban lahaa oo taagtoodu ay liidato ama ba yihiin kuwa aanan jirin Farxaan Maxamed Jimcaale BBC London